deegaanka jirjirka ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxuu maanta uu shuruugo furmay mid ka mid ah beelaha dega dalalka Soomaaliland Jabuuti Itoobiya shirkan oo socon doona muddo 3 isha ayaa waxa halku dhig looga dhigay shirka wada tashiga waxana uu kulmiyay madax dhaqameed wax garad siyaasiyiin aqoonyahan dhalinyaro iyo ergooyin ka kala yimiday dhulka ay beeshu degto ugu horeyna waxa shirka furay Chief Caaqil Cabdi Axmed Cige hawsha soo dhawaynta iyo inta kale waxa gudida qabqabada leh waxaan hadda aruu halkan la igu yeeray in maaragtay furo shirka furo hadal uu doonto beeya hadii la yiraahdo waxa weeye ergaatiin hadda waa furitaan waxa iga dardaarana ergaatiin dalaayo uba soo gurbeen oo idan mahayso nabad iyo nimca ku jira waxa la isku yimid kaliya waqti casri ah la galay xeerkii hore ee xeer dhaqmeed ahaa ama ku soo dhaqbayday waxyaalo badan oo caalamka ama waddankeenaba ku soo kordhay baa soo kordhay sidii loo adkayn lahaa bay dibadda waxyaalaha soo kordhayna loo kala ilaalin lahaa haddii wax lagu darayo iyo haddii wax lagu siyaasanayo xeerasha iyo wixii laga wada hadlo intaa wey nabad iyo dhibca isugu dhibine balaayo gurbad kaba yihiin horti balaayo Allah inoo ma keeno khayrkana Allah inoo ballaariyo wanaagana Allah ina siiyo kuwii in ilaahay ciseeyay Allah inaga dhigo ciseeyay iyo dhibtaba Allah xaq Allah ka timaaday ilaahay ciise baan weydiisanayna ilaahay wanaag baan weydiisanayna ilaahay walaalnimo baan weydiisanayna wax kale oo jiraay ma jiro walaalnimada hal la arkeeyo ninkasta ayba dhinaciisa ha qabto kolka la isku toogo ee walaalnimada la wada qabtay macaan tahay kolka laakiin la kala hayo ma macaana anuu waxaan leeyahay adnan culaskiinni yahay walaalnimada ha la wada hayo walaal jir ha la ahaado isku mid ha la ahaado siyaasadan anigu walaalahay oo inigu ducaynayaa afartii bishaan bilownay ilaa yoomuna hada waan fadhinay yaa lix iyo labaatan maana kala kicin maana kala tegin habeen iyo maalin baan fadhinay waxaan qoraynay oon balaangareynaynay xeeb jire sidii xeeb jirihii ha naqaanay ilaahay ha ku soo celiye loogu soo celiya anigu maad naqayaa kuwa ka yimiday subul iyo kuwa yimiday baraara allah iyo kuwa ka yimiday xaliimaale iyo wax ka sheegay anigooda maad naqayaa kasoo qayb galka wanaagsan waana tii xeeb jira lagu yaqaanay laakiin waxaan inii soo qornay xeer cajaa'iba oo xeeb jira ku dhaqmi doono oo kii hore uu ku dhaqnaayo iyo oon amadgaraynay iyo ku kale oo wax wanaagsan waxayna kala dilay siyaasad dhaqankiina muxuu ahay maktu waa fiican yah sideediiba inta badan iyo wanaagsanaa si fiican buu u socday war doorashayna kala disay siyaasad baa ina kala hadlaysay siyaasad baa waxu nagu samaysay siyaasaddu u badanyahay xeerkeennu waana laga doodi doonaa waana laydin yeelin doonaa kolka qodob walba la yeeriyo waa laga doodi doonaa haddii la yidhaah waayo waxayna xeeb jira weligii ma kala jaabi jirin waa laakiin siyaasadaha waa loo kala jabaa waxaan inii soo diyaarinay xeerkii doorashada waan inii soo diyaarinay kii dhaqankana waan soo diyaarinay wixii lahaad ka bedelaysaan iyo waxaad ku daraysaanna waa lagu dari walaalayaal maanta madashan aan isugu dhimidnay ee quruxda badan leh ee beesha reer sheekh ismaaciil isugu timiday waxaynu isugu dhimidnay inaynu faanaa muhiima waxaan ka tashanaynaa aayaheennii baan ka tashaynaa aayaheennii mugdi buu galay inaan mugdigaa ka saaro oo niftii ka dhigno iyo inuu mugdigaa ku jiro idinka halkaa fadhiya ee madax dhaqameedka ayaa choice kale maanta ilaahay hayna barakeeyaan leh wixii xunba ilaahay haynaga dulqaadaan leh reer sheekh ismaaciil ilaahay kor u qaado allah soo hadeeyaan leenahay inuu sinaada yaan u baahanahay reer sheekh ismaaciil sinaadaan inay isku duceeyaanna waan u baahanahay ilaahay ha barakeeyaan leh intaasi inta soo qaban qaabisay guddida qabanqaabada odayaasha
انتي ادو كوب حسي لما تودون مدلنا الى يا كستاسيو تركوا بيحوتر انا الى يا كستاسيا لان هاي وعن دورينا اون وانا جي والله اللي ما دورينا وعن دورينا تولي ما ندورينا وعن دورينا ان قعما الله يسقف سودا لو جستا دورينا انت اسي اني او كو هادليا افكا شيخ اسماعيل intaas waxaan u leeyahay waa waxa nagu jiro nadiif baan ka nahay wax kale walaalahayna nadiif baan u nahay cid kasta walaalahayna nadiif baan u nahay xumaan inagu ma jirto wax nagu jira ma jiro tarweynaha reer sheekh ismaaciil waxaan sheegayaa wax hadanta hadii aad dareen yar qabteen alxamdulillaah xal dhalay baan ka tanahay koobay shaareysta waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sheekh ismaaciil hor noqdo anigoo ku hadlaya afka duqeytiya du kamida reer sheekh ismaaciil waxa weeye markaa horeysa waa salaante waxa weeye walaalahayaga kale waxaan u nahay kalgacal iyo wanaag iyo waxaan wahayna iyo magaranaysa iyo qalbi furan baro hayna wixii dan ee halkaan u imadeena de waa ka wada hadli doona waxa intaas waxa raacsan oo aan qodob soo jeedin oo boorina ah waxa ay bi kulli ixtiraam mar hadii halkaan iskuul imadnay dadweynuhu wax talada waxa la yiraahdi adiga ku nooliyad kuma noolaan la yiraahdo inuu binaadamku tashado hadii ummad leeyahay iyo hadii qabiil leeyahayba waa lagama maarmaan inaga danteena weeyaan waa waxa binaadamku waa makhluuqad ka kale hawayaanka oo kaga duwayay talada taladu kaga duwayay marka ina tashano aad iyo aad baan soo dhaweynayna aad iyo aad ayaan soo dhaweynayna bikuulli Cabdirasaaq Umar Macaawliyo Television CBA Borama.